السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أخيارتا نطاونا إساي ميل كستا وأيدن شوكتان كسو دوادا برنامج كيني لما قعب حي مع القبط كاوراركي تطباتك برنامج كاسي مع القبط كا تلوين إيو مركاسي عصي بدن وانو كهلاي قار كميدا داود ياشا أياه وحو نغو إكباريا إنانو مقع كقوهرو ومقع قصو مركاسي وصوين برنامج كا aa walaga bilaabo barnaamijku waxa uu ku caanamaali doonaa magaca cusub ee naqaysiga wararkii todobaadka oo macnuhu yahay wararkii xulka ama banqowada ahaa ee todobaadkaasi intii aanu idin ka soo socday ee aanu u aragnay inay markaasii doorka ugu mudan leeyihiin barnaamijkeena caawa ee hadaba naqaysiga wararkii todobaadka ayaa waxaanu ku soo qaadi doonaa ee qodobada ay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo todobaadkan soo saaray wareegto markaasii uu hoosta kaga xariiqayo kala qaadista labadii doorasho ee iswaraa ee golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada oo la filayay inay dhacaan bisha Maarij 28-keeda sanadka 2017-ka waxa kale oo wareegtadaasi ay hoosta ka xariiqaysaa diyaarinta sami qaybsiga kuraastii aqalka baarlamaanka oo iyana ahayd markaasii dood ama arrin in badan laala qodobada kale ee aanu ku soo qaadi doono barnaamijkeena naqaysiga wararkii todobaadka ayaa waxaa ka mid ah shirkii amaba kulankii 13-aad ee urur goboleedka IGAD oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo waxyaalihii ka soo baxay iyo saameynta markaasii uu yeelanayo hadaba qodobka hore ee ku saabsan wareegtada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo todobaadkan soo saaray ee kala qaadista doorashada iyo markaasii diyaarinta kuraasta aqalka baarlamaanka ayaa waxa aan caawa ku soo marti qaaday mikrofoonka Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa TV-ha ku yaalla laba aqoonyahan ama indhargarad oo ka mid ah bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kana hawlgala magaalada Hargeysa waa maxamed axmed maxamuud oo barwaani loo yaqaano oo ah agaasimaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano SANSAF iyo dr aden ismaaciil oo isna in badan halkan aad ku kulanteen oo markaasi ah nin wax ka bartay ama shahaadada ugu sarreysa ka qaatay cilmiga horumarinta iyo dhaqaalaha haatana magaalada Hargeysa ka hoos ka hawlgala ku soo dhawaada barnaamijka sida aynu wada socono waxa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo uu soo saaray wareegto mug iyo miisaan le todobaadkan in ku jiro waxyaalaha ay wareegtadaasi xambaartay ee muhiimka waxa ka mid ah in ay daaha ka faydo oo ay cadayso inaanay isku marbici doonin labadii doorasho ee iswanaa ee la fulayay inay horaanta sanadka soo socda waddanka ka dhacdo ku saabsanayd golaha wakiilada iyo madaxtooyada madaxweynuhu waxa uu markaa iclaamiyey amaba uu qiyaamiyey wareysidaasi uu soo saaray in doorashadii madaxtooyadu ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay hase yeeshee tii baarlamaanku amaba golaha wakiiladu aanay qabsoomi kara haynin waqtiga la cayimay ee hore maxkamadda dastuurigii ayuu go'aamisay inay dhacaan isla mar ahaantaana waxyaabaha waaweyn ee sababaha looga dhigayo in doorashadaasi ay dib u dhacdo aanay qabsoomi karayn waxaa ka mid ah qaybsigii kuraasta aqalka baarlamaanka oo weli aan la diyaarin saamigeedii iyo beegaalkeedii iyo guud ahaanba xeerarkii doorashada golaha wakiiladu ay ku geli lahaayeen hadaba maaha markii ugu horreysay ee dhegaheenna ay ku soo dhacaan ama dhaayaheenna ay yimaadaan in doorashooyin la filayay inay dhacaan oo la iclaamiyey oo dastuurihii ay waqtigoodii qabsoomi waayaan haddii ay noqoto kuwa madaxtooyada oo dowladihii hore iyo dowladdanba aynu goobjoog uga nahay inay amuuraha ka gaabiyeen amaba ay ku fashilmeen inay xilligoodii ku qabtaan haddii ay noqoto golayaasha sharci dejinta ee guurtida iyo aqalka golaha wakiilada oo iyaguna shindhaafay ilaa haddana aanay muuqan sida markaasi doorashadoodu iyo xilliga ay qabsami doonto ay tahay gacan uu ku jirta
ama arrin u taala dawladda dhalan doonta ay ka dambaysa axmed maxamed maxamuud siilaayo xukuumadiisa hataba marka aynu eegno ismaha dawladdeenna iyo qarankeenna maxaa aalaaba had iyo gooraale keena ama sababa inay doorashooyinkeennu dib uga dhacaan xilligii loo cayimay iyo arrimaha dib u dhaca doorashadu saamaynta taban ee ay ku yeelan karaan nidaamkeenna dowladnimo ee dimuqraadiga ah ee aynu qaadannay iyo kalsoonidii lagu qabi lahaa dhinaca marka la eego xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed haddii aan ku hormaro maxamed waad mahadsan tahay runtii inaga marka laga hadlaya soomaaliland arrimaheeda doorashada ama dimuqraadiyadeeda waxaan leenahay constitution baan leenahay constitutionka waxaa loo codeeyay 2001 wuxuu sheegayaa qodobo cad ayaa qeexaya sida laysu dooranayo cidda la dooranayo xilligay fadhiyayaan waxaan ognahay runtii inagu waxay nahay bulsho dagaalo badan soo martay burbur soo maray dhibaatooyin soo maray marka waxa dadku marka ay dhibaatooyinkaas soo maraan hadii goor caqabado badan baa ku gadaaman marka runtii waxaan odhan karnaa dhinac weyn soomaaliland aad baa loo dadaalay waayo waxaa loo dadaalay waxaanu kasoo bilownay wax la yihahdo axdi qarameed baan ka bilownay axdi qarameedkii maxaa lagu sameeyey burco ee haddana boorama lagu sii tasqiiyey ee haddana maxaa la yidhahdaa markii dambe laysku raacay in constitution la sameeyo marka inaynu kasoo guurno axdi qarameed beeluhu wax ku dooranayaan oo u guurno waxaa la yihahdaa nidaamka loo yaqaano dimuqraadiga waxa loo yaqaano constitutional state horotoriti wax aada u weyn weeye oo marka caalamka la eegaya wadamada soo koraya ee inagu aan ka mid nahay sab saxaara ku yaalla ama bariga africa ku yaalla ama waxaa loo yaqaana tier worldka ku yaalla dunida saddexaad ku yaalla runtii waa arrin aada u weyn in dad dagaalo iyo dhibaato soo maray ay samaystaan nidaam ay isku maamulaan oo weliba salka intaa leegee ballaadhan leh waayo haddaad eegto qodobada constitution sheegay waxaa ka mid ah nidaamka dowladnimo ee soomaaliland ama siyaasadeed wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo iskaashi isu tanaasul iyo nidaamka xisbiyada badan buu ku dhisan yahay marka waad arki kartaa maxaa la yidhahdaa markaad eegto constitutionkeenna ama dastuurkeenna markaad eegto qodobada uu xambaarsan yahay waa qodobada aada u ballaaran waana runtii qodobo nuxur badan ku jiro oo runtii qof kasta oo reer soomaaliland xaqiisa ilaalinaya xaqiisa siinaya doorashada ka hadlaya xilligeeda ka hadlaya maxaa la yidhahdaa qof kastoo maxaa la yidhahdaa mas-uula mas-uuliyadiisa ka hadlaya geedi socodka runtii aan bilownay ee 2001 inagu horreysay marka sidaa loo eegay horta diyaarada marka dusha sare laga eego waxaynu qabanay doorashooyin aada u fara badan oo laga yaabo wadamo inaga waaweyn oo 50-kii sano u dambeeyey xornimo haystay ama 40-kii sano u dambeeyey xornimadii gumaysi qaateen haystay oo nabad ahaa inayna qabanba oo isbeddelka intaa legaynu samaynay ama 6 doorasho ama 7 doorashooyin ku dhow aynu qabanay doorashooyinkaynu qabanay marka laga hadlayo afrika dagaalaha ka dhaca inaga inta badan dhibaato kamay dhicin oo waxbeen doorashada nimka u dambeysay gaboon ka dhacday wadan kale gaboon wadarkiisa dhibaatadii ka dhacday weli lama taagan tahay doorasho kastoo afrika ka dhacdana runtii dhibaatooyinkaas ka dhaca laakiin inaga maqiyaaska caalamku markuu eegayo waxay leeyihiin doorashooyinka soomaaliland ka dhacay waxay doorasho si nabad u dhacay xilkana si nabad lagu kala wareejiyey marka runtii waxaan odhan karnaa dhinaca horumar baa laga sameeyey maxay u habsamaan dhinaca horumar baa laga sameeyey qodobka kale runtii dhinac yaalla waxa weeyaan constitutionka ama dastuurka soomaaliland wuxuu sheegayaa in maxaa la yidhahdaa hay-adaha dastuurigu inay xilal leeyihiin ama hay-adaha la doorto sida executive-ka waxa loo yaqaano ama fulinta iyo labada gole ee loo kala yaqaano golaha wakiilada iyo golaha guurta iyo sharci-dejinta muddaxileed bay leeyihiin imanka tusaale ahaan haddaan agna golaha wakiilada dee muddaxileed buu leeyahay 5 sano ah wuxuuna xeerka dastuurka soomaaliland leeyahay qodobkiisa 24-aad haddii loo kordhinayo macnaha golaha wakiilada waa ina sifooyinka lagu kordhiyaa macnaha asbaabahana wayna jiraan maxaa ka mid a asbaaba waxaa ka mid a in dagaala dhaceen in nabadgelyo dara jirto in abaara jiraan ayaa ka mid a asbaabaha markaa uu dastuurku cuskanayo innaga markastoo golaha wakiilada ama hay-ad dowladda ka mid a loo kordhiyo inta badan asbaabahaasu meesha ma yaallaan laakiin duruufo kale ayaa laga yaabo siyaasiya ama mid bulsho ayaa meesha taalla runtii in doorashooyinkeenu muddo dhaafaan oo xilligii loogu talagalay qabsoomi waayaan madaxtooyaha noqoto baarlamaanka ha noqoto runtii waxyaaba badan baa kusoo aroora macnaha waxay leedahay waxyaaba badan runtii kusoo aroora
oo ay ka mid tahay maxaa la yiraahdaa in dhaqaalaheena iyo awoodeena dawladnimo ay weli kaca ku fayso oo laga yaabo waxyaabo maxaa la yiraahdaa gudaheena hadii hore inaan ku mashquulsanahay waxaa laga yaabaa weli madaxdeena iyo mas-uuliyiinteena inayna korinba oo koritaankeena uga baahnayn ha qofku markuu waqtigiisa dhammaystayna kursiga banneeyo oo yidhaahdo shantii sano ama tobintii lagu talagalay waan dhameeyey koritaankan weli inaynu ku socono ama laga yaabo qofku inuuba isleeyahay qabyaaba taalo qabyaa dhammaystiri laakiin xagga muwaadiniintu leeyahy wax weeyaan ee qofku soo muwaadin oo reer soomaaliya leeyahy wax weeyaan in ay wax doortaan waa xaq dastuuriga leeyahay waa sax waan gartay waynu ku soo noqon doonaa qaabdhismeedkeena qaabdhismeedka dowladdeena iyo waxyaalaha ka dhiman isla su-aasha sababta had iyo goraale keenta in doorashooyinkeenu dib u dhacaan noocay yihiin ba dr aadan bismillahi raxiim horta dekeretadan madaxweynuhu soo saaray waxaa lagu sababeeyey in labadii doorasho la kala qaadayo waxaa lagu sababeeyey in loo baahan yahay in saami qaybsi lagu saleeyo saami qaybsiga 2005 markii doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka waxaa la go-aansaday in doorashada lagu galo saami qaybsi la-aan laakiin doorashooyinka dambe lagu galo saami qaybsi waxaa kasoo wareegtay 11 sannado su-aashu meesha imanaysa waxa 11 sannadood maxaa la qabanayay maxaa looga diyaar garoobi waayo in 11 sannadood saami qaybsigii waqtiga la yidhi ha lagu galo baahideedina ay taalay saami qaybsigu waxa weeye midna waa kii gobollada oo dee gobol darafyada bariga iyo galbeedka labadaba midna waxa weeye dadka laga tiro badan yahay sida gabooyaho kale iyo arrimaha noocaas oo kala waa arrin loo baahanyay mar walbana taallay markaana taallay iminkana taallay runtii markaan waxaa qabaa in xukuumadihii kala dambeeyey ay gabeen maxaan ku rahday xilkii halkaa ka saaraa oo ahaa in la wajaho oo xal loo helo saami qaybsiga ama markaa la go-aamiyo in sidiisa lagu daayo haddii wax laga bedelayana wax laga bedelo haddii wax lagu darayana wax lagu daro laakiin in arrintaa wax laga qabtaa bay runtii ahay in waqtiga soo gaadho ma yahay labada la kala qaadayo innaga waxa weeye dee wax inoo dhab yaraad in labada la israaciyo laakiin dee sababinta xukuumadda ay ku sababeysay waa maxaan ku rahday arrintaa inaga qabyada ah ee aynu soo qaban kari lahayn weeyaan anigu waxaan qabaa haddii su-aashii barbartaaley ahayd maxaa mar walba ay inooga dib inooga dhacaan sad maxamed taabtay waxa ay la xidhiidhaa midna waa dhaqaale midna waa go-aan iyo ku dhiirasho midna waxa weeye dhaqan qofku inuu xilka waqtigiisii markay gaadho dee intuu dhigo yidhaahdo aniga waqtigii wa iga dhan yahay dhaqaale waa runoo dhaqaalehenu ma buuro oo dee cashuuruhu marba aynu ognahay dee iminka halkay marayso iyo halkii laga soo qaaday waynu ognahay 10 million ama 15 million ama 20 million ku baxaya dee meelo kalea uga mudan in mararka qaar ay maxaan ku rahday lagu kharash gareeyo inkastoo dee deerbixayaasha caalamku aynu marba taagnaayeen oo dee dhaqaale laynagu siinayay laakiin waxaan qabaa runtii waa diyaar garoola-aan xaggeena ka yimi waa kursi jeclaysi xaggeena ka yimi waa sahashi xaggeena ka yimi waa maxaan ku rahdayay diyaar garoola-aan xaggeena ka yimi waa sababa inagu aynu ka mas-uulnahay waa tahay maxamed anaga qodob ku noqda qodobka saami qaybsiga doorashadii 2005 waxaanu ku galnay saami qaybsiga lixdankii waxaanu dooranay bishii february 1963 33 xildhibaan baan dooranay oo saddex xisbi ka kala yimi marka markii la yiri golaha wakiilada doorashaha loo sameeyo waxaa la yidhi miqyaaskii 60 aan qaadano oo tiro kasta ha lagu dhufto maxaa la yidhaahdaa labaha lagu dhufto dabeetana tirooyinkaasa waxay dhaleen markaa tirooyinkan imanka lagu fadhiyo inkastoo gobollada qaar laga qaaday tirooyin oo gobollo kale lagu daray haddana miqyaaskeenu qaadanay aynu haysanay taariikhiyan halkii laga duulay wuxuu ahaa doorashadii 60 galnay february haa shanteedii in maxaa la yidhaha tirooyinkaasaanu helay markaad eegto qaabkan 2005 markaa golaha wakiiladu ku dhashay markaaba muran buu ku dhashay wuxuu ku dhashay sida imanka aadan sheegayey iyadoo runtii aada arrintaas saami qaybsiga la ysku mari waayey marka xeerkii golaha wakiilada xilligaa la sameeyey doorashoay ku geli lahaayeen labada gole boqolkiiba waxay ku diideen 40 bay ku diideen marka madaxweynuhu waa kii u diray maxkamadda sare markaa qodobo ka mid ee laashi xeerka
qodobka kan markaa laashayd ee tan xeerkii saasa doorasho lagu galay ee laba qodob markaa daba dhigeen waxa daba dhigeen inaan maxalaya saama qaybiskan maanta aan doorashada dambe lagu galin intan uu lagu galo tiimirka taagnida waxa kala daba dhigeen qodob ilaada in dadka lagu sameeyo wax la tirakoob markaa labadii qodob runtii mid lama sameeyin ee waa runtii arin mar walba muujinaysa hay'adaha dawliga ah ama baaraban haadan ama haadan ku fulinta ama ku doorashooyinkii haadan ama xisbiyada haadan macna koritaankoodii awoodood halku gaarsan yahay qabiyada jirta ayaa waxa keenaysa in doorashooyin qabiyoowaan haday tahay xisbiyada haday tahay commissionka haday tahay baarlamaanka haday tahay een maxay fulinta oo madaxweynuhu hoggaaminayo macna guud ahaan hay'adkeena marka dawliga eegto koritaankii koriyaan ayaa waxa keenaysa in qabiyo badan muuqato oo runtii qabiyadaas keenaysa marka doorashooyinkii in xilligu qabsan waayay waa tahay een waxa muuqata in arrimahani ay ku xidhmayaan oo hoos tagayaan qaab dhismeedka iyo habraaca dowladnimadeena. Sidee dowladnimadeen u dhisan tahay? Maxaynu ku guuleysanay? Waynu oran karaa waynu ka gudubnay marka la eego nidaamka dimuqraatiga ah ee aynu qaadanay? Maxaase aynu ku fashilanay oo inaga qabya ah haddii aan referendumkii ama aftidi waxaan qabaa arrimaha runtii halka qaladka ka bilaabmay inay taas ka mid tahay sababtoo ah aftidii constitution la kala qaaday bay ahayd. Aftidu waxay ahayd sideed in gaar loo fuliyo constitution kana in sidiisa gaar loo fuliyo oo la naaqsho oo maxaa ku raaday la gorfeeyo oo iyadoo markaa la gorfeeyo wixii qalada laga saaro wixii saxa maxaa ku raaday lagu daro yacni waqti badan la siiyo laakiin wuxuu hoonaa referendumkii marka qofali aftidii buu hoonaa marka qofaliba wuxuu xataa waa laga baqay in la yiraahdo qofkan aftidaa buu diiday war Soomaaliland inay goonisitaa geeda ayaabad ka soo horjeeda waxa qabaa horta meelaha ciladdu ka bilaabantay halkaas ahayd hase yeeshee dee nolosha bani'aadamka mar walba waxbaa lagu dara constitutionada aruuxan qabaa in ay la review gareeyo constitutionkeena dib loo eego meelo badan ba waxaad ku arkaysaa iyadoo laleeyay xeer baa qeexi doona yacni hadii iyadoon loo haynin wax markaa jawaaba laleeyay xeer baa qeexi doona innaga habkeenu waxaynu qabsanay waxaa ka mid a constitutionkeenu samaysanay maxaa ku radayay madaxweynihii baarlamaankii doorashooyinkii intaasoo doorasho maxaa ku radayay soo dhacay oo waa saddex dee doorasho doorashadii dowladaha hoose doorashadii laba goor ahayd tii baarlamaanka oo marahayd oo runtii halka meelaha cilada ugu weyn ka jiraan waddankeena haddaad eegto taa baarlamaanka ka mid a wado 11 sannadood ayay fadhiyaan meesha oo weliba qaarkoodna ay dee ama wad ku yimid oo ay ka baxeen meeshii oo cid kale ama hawlgabeenba marka horena qaarkoodba sida ku yimaadeen dee qaar badan by default bay ahayd runtii oo qaar badan waxba u dirteen anugu haddana dee hay-addii ugu sareysay ee sharciga dejinta waddanka maxaan ku raaday ay fadhiyaan oo waa arrimaha runtii curyaamiyey baad moodaa mararka qaar dee ninkaad u diraynayso wax waa inuu qof wixii kasban karo oo ka soo bixi karo oo maxaa ku leeyahay ummadda oo dhan baa ku xidhan noloshaha markaa doorashooyinka waynu samaynay tii madaxtooyada iyadana ka mid a ee la sameeyey oo laba goor ahayd wax badan oo runtii aynu qabsanay way jiraan xagga laakiin qabyada waxay naga qabiyaan saamiqaybsiga ka mid a saamiqaybsiga waxaad ka soo qaadaa maxamed dee Soomaaliland waa la wada degaa dad baa wax tabanaya darafyada matalan galbeedka iyo bariga labada waxbay tabanayaan saamiqaybsigii ay xaq u leeyihin in la siiyo waa waajib wax kasii daran laakiin labada arrimood ugu muhiimsan waa haweenka iyo dadka laga tira badaya dee gabooyihoo kaleaynu dhahno haddaad eegto matalan oo aan qubayaashiisa waxba ku lahayn sawir yar baa kaa siinaya Soomaaliland maxaan ku dhahaa golaha wakiiladu waa 2018 hal dumara ku jira gabooyen cidka kama jirto haddaad eegto guurtida waa 2018 gabooye iyo dumar midna kuma jiro may hal gabooya ku jira dumarna kuma jiro haddaad eegto dowladaha hoose waa 375
xilibanada dawladda hoose sagaal dumar ku jiray gabadhii halka gama jiro yaani cadaalad darada meesha taalo runtii markaad eegto waa wax aad looga gurto intay population ahaan ka yeen dumarku waxa la yiraahdaa boqolkiiba 60 bikiin tirada waddanka tusaya inaynaan meelaha qaar wixii looga baahnaa qabsanin ama cadaaladii looga baahnaa inaynaan falin ayaa jira laakiin waxa qaba in lagu dhiirado dhiiranaantu waa muhiim in ay ku dhiirano wixii naga qabiya inaynu maxaa ku qabaysaa doon ku saabsan maxaynu qab maxaa qaabka dimuqraadiga marka la eego qaab dhismeedkiina dawladda maxaynu hananay maxaase aynu loodan karaa waynu ku fashilanay marka intaa uu dr aadam sheegay naga tago maxaa horta waa si wanaagsan markaan eegno dowladnimadeena maxay ka kooban tahay waa in rutu la isweydiiyaa inagu waxaan doonaynaa ama dadka inta badan aqoonyahanka ama in badan oo dheergarad waxaa ka guuxaya dowladnimada ka jirta Maraykanka ama Ingiriiska ama yurub wadamada horumaray oo loo yaqaano dowladnimada casriga waxa la modern state inaynu ku sameyno waana runtii dheeriyo fiican weeye laakiin inagu systemkan Soomaalana aynu ku sameynay wuxuu ka kooban yahay waxaynu qaadanay dowladnimada casriga waxbaynu ku qaadanay laakiin waxaynu ku darnay oo kale dhaqankeena iyo arrimo inaga inoo gaaro weligaan aynu lahayn oo ay ka mid yihiin dhaqankeena ama waxa loo yaqaano qaabkan hoggaanka dhaqanka oo adiga arkay mar walba hoggaanka dhaqanka iyo dadkan madax raqameedkii bulshadii cod iyo awood bay leeyihiin oo markasta waxa la yiraahdaa awooddooda wada kasta markay mowduuc ka hadlayaan inay runtii ay say ugu hadlayaan marka waxa la yiraahdaa Soomaaliya waxay qaadato waxa la yiraahdaa hybrid state hybrid marka xoyn labo ka koobay marka waa labadaan sheegney dhaqankeena diinteena culturekeena waxa soo dhana la isu geeyay iyo waxa loo yaqaan dawladnimada casriga marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa dawladnimada labadii markay isku darnay xaqii horo dhaw ka fiicnaayeen runtii oo nabad baan ku dhisnay dawladnimo baan ku dhisnay reer baan ku heshiisiinay laakiin imi ka xaqan dambe markay soo gaareen dhigistiin ku sameeyney dadkii ay is aaminay macnaha qodobay imi ka aadan ka sheekeynay macnaha runtii transfer badan baan ku sameeyney iyo is aaminad kalsooni badan laakiin xaqii dambe marka soo loo soo dhawaada dowladnimada casriga ah waxaan moodaa inay marka labadii arin ay halkan isku haystaan oo waliba kan imi ka dhaqanka ah marba dib u dhigaya qabiliga ama culture ka taagan sida imi ka guurtido kale de culture bay ka taagan tahay dhaqan bay ka taagan tahay oo guurtidu maaha golo la doortay marka waxa weeyeen kordhinta waa xul kordhintana iyaga mar walba kordhiya doorashooyinka waa iyagu doorasho kuma iman lamana dooran wali wal hay'ad u sareysay marka la Soomaaliland wax hybrid sameeyay waxa la eegaya golaha guurtido kale oo u taagan arrimo dhaqan iyo maxalayada arrimo maxalayada bulsho ha ayaa meeshii ku jira marka xil labadii markay isla soo tageen xilliga dambe waxaan moodaa in runtii ay caqabado badan ka hor yimaadeen waana tan runtii u baahan in la fahmo meelaha laga sixi karo wax kamid ah de inaan dhisno xisbiyadeen inay awood yeeshaan hadii xisbiyadu awood yeelan waana hanan kari waayaan siyaasada dalka iyo ajendaha bulshada oo ajendada soo dhigi kari waayaan oo iyagu maxalaya dimuqraadi noqon waayaan oo iyagu marka noqon waayaan hay'ado dhisan oo bulshada runtii kasban kara de maxalaya mar walba caqabadan way taagnaanaysaa marka runtii waxaan u baahanahay waxa aan isku darsanay la isku daray labada ka kooban marka la eego Afrika tusaale markan ka soo qaadano de waxa la yaqaanaa doorasho la qabto iyo doorasho la'aan waxa la yaqaanaa qof la xiro iyo qof la dilo inaga laakiin waxaan waxa la yiraahdaa negotiating democracy la yiraahdaa waxa la yiraahdaa waxa ma taqaana consensus af Soomaali waxa ku noqonaysa isfahan wax lagu gaaray mar walba iyo isu tanaasul hadaba wax mar walba isfahan isu tanaasul isu jiid kala wadaag marka la eego runtii waa arrin aad u fiican waa inagu dal aqoonsan ma nihin awoodo badan ma lihin oo runtii de dowlad la aqoonsan ama leena ma dhaqaale ahaan marka runtii marka ay wadamada Afrika ama dadkan aqoonyanka Afrika ay arrinta ka hadlay waxay leeyihiin modelka Soomaaliland ama habka Soomaaliland raacday waa habka ugu fiican waa ay waxay leeyihiin anagu qaybtii casriga ah imanka idinku doonaysaan aad leedihiin runtii qaybtan kale dhaqanka dhibaato nagu haya anagu waan ku guul dareysano waayo waxaan ka soo baxay dad fara badan oo iyagu doonay kulligood xilkeena haystaan oo dictatorship ama kala talisnimo wada tashi ma jiro ka qayb gal ma jiro saxaafad ma jirto suuq xor ma jiro marka maxaa la yiraahdaa rukumo badan oo ay lahayd waxa la dimuqraadiyadu ay kulay anagu waan luminay laakiin idinku waad haystaan waliba leeyin marka runtii waxaan oran karnaa de waa arrin maxaa la arrinta isjiidanaysa dhaqankeena inay kama dayi karno maxaa la yiraahdaa dowladnimada casriga ah kama dayi karno laakiin labadii deesana isugu wadnaa waxaan ku darayaa intee maxamed yiri Soomaaliland imika
شنو التصرفات بين حرحت وحين نقول قاعدتي إنه كوي تبص النضوض أما تبص النضوض قياسي إنه كونستيوشن بسماي سنو دورشوي كي بلونه طبعا كي سنه هروح إنه قالوا مين يقنال كي دولتي هذه الدولة يو نظام كي عيدا مرا وبخديجي هشي سين تدار كي istiidooyinka ka dhixiyay beeraha ahaayay deegaanada suqeyay saameeyeen ah ayay naga dhigeen ayu waqtigaas inaga lumay maray lumid oran mayno de waayay nagu qaadatay inaynu halka aynu nimaadno ummadu markay wax sameysato inagu qodobka maxamed sheegay waxa weeye horta iyaynu iskala midigeyna ma mar ee galbeed baynu iskala midigeyna mise inagu waxaan iskala midigeyna cidna iskala midigmeyna wax inagu leenahay oo inaga unique noo gaar inoo ah ayuu inoo isticmaalana qabataa gaar wax inoo ah ayuu isticmaaleena sababtoo ah de markaa maxaa ku raadayay doonaysay inaad adigu xaaladaada ku nooshahay aad xaliilato de inaad cid ka soo amaaneysato sharciye iyo waxyaalo kale ma hayo aan adigu noloshaada dhabta ka turjunta ka jawaartay baahida laakiin inaga lefteen ayaan ku dhaqmaynin xeerarkeenu samaysanay tusaale putsey ka soo qaadi marka qodobka 19aad ee constitution halka suurkeena wuxuu leeyahay guurtida marka laga hadlayo guurtidu waa inay ahaato dad waaweyn oo guurta oo magac oo dhaqiiqan oo magaci ka tarjuma ka soo talacay geedkii iyo goobtii talagoynta ee dhaqanka okay oo heer qaran yimid ma yihiin imika waxa weey marka adigu waxay aad samaysato muddo sharciyada samaysata sharciyada samaysata weyn adiga ku qabta waxa uu samaysanaysaa inuu adiga ku hago oo ku dhaqanto oo isku maamusho waa adigu marka aad yani dhaqan geliso hadii laakiin aad samaysatana u meeshin ku yaalo oo aad ku dhaqmaynin waa marka taasa la xidhiidhaysa doorashada iyo waqtigeedii iyo saamiqaybsiga iyo fashilada maxamed waxaad ka mid tahay hormuudka ururada bulshada rayidka ah waxaanuna aragnaa in mushkiladda ugu weynee meesha taalla ay tahay qawaaniintii la dhigtay ama dastuurkii inaanu warqadihii uu ku qoraa ka dulkicin oo ciddii ka dulkicin lahayd ay ka baaqtay haddii ay noqoto fulinta iyo haddii ay noqoto sharci dejintaba 19 sannadood marka loo baahnaa in la sameeyo xeer golaha wakiiladu uu doorasho ku galo inuu diyaariyo saami qaybsigii kuraasta aqalka baarlamaanka oo ilaa maanta loo cadilan yahay oo aanay dhicin oo 2-3 xisbi ee mucaaridka ahi ay xitaa ku heshiin waayeen qaabka saami qaybsigu qaabku noqonayo oo tan keentayba in madaxweynaha loo gudbiyo oo isaga awooda la siiyo inuu arrintaa ka soo tala bixiyo ama go'aan ka gaadho miyaan la oran karin marka la eego qaabka ama habraaca qaanuunka waddanka uu yaalla iyo dastuurka Soomaaliland hay-adaheeda xukuumiga ahi way fashilmeen runtii waxaan oran karnaa la way ogaayeen miyaan madaxweynuhu miyaan ogeyn in la gelayo doorasho baarlamaan in xeerkii qabiyay yahay in saami qaybsigii in la diyaariya ay waajib dastuuriya oo ay tahay golaha wakiiladu way ogaayeen way qorayd wuxuu maaha wax iminku lagu hambaabiray xilka intaa laga sugayay hay-adaha dawliga ahi miyaan la oran karin way ku fashilmeen oo dadka inay markaa dib loo eega bay tahay jiritaankooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxaba markaa bulshada rayidka iyo ummadda aqoonteeda iyo wixiiduba in dib loo jeedaaliyo hanaanka dowladnimo iyo cidda gacanta ku haysa maxamed waxa weeyaan dhowr qodoban laba qodoban keegaynaa horta mid marka laga hadlayo dib u dhaca doorashooyinka kuma koobno doorashada golaha wakiilada doorashada madaxtooyada intaas oo jeer bay dib u dhacday golaha deegaanka dib u dhacday golaha wakiilada dib u dhacday guurtii markii soo kordhiya marka horumarkii aynu ka sameynay nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda caqabadaha ka hor yimi ee runtii Soomaaliland bartamado ku ah horta weeyaan in doorashada xilligeeda lagu qaban waayo waxayna qaybtaasu ka imanaysaa nidaamka aynu qaadanay dowladnimada casriga loo yaqaano ayaa waxa weeyaan iyadu sidan u samaysan inaga waxay u samaysan tahay doorasho xilligeedii la qabto xeer lagu dhaqmo
constitution raaco hay'adaha dawladda oo baarlamaanka uu ilaaliyo executive-ka oo fulinta wax loo yaqaan oo garsoorku madax banaayo isaguna sana shaqadiisa qabsanayo xisbiyada mucaaradka oo iyaguna shaqeynaya commission-ka doorashooyinka isaguna calendar-kii waqtigii doorashada ilaalinaya marka xoyan waa nidaamka aynu doonayno gaadhno ama aynu qayb ka mid ah imaanka sameynay marka runtii halka waxaad moodaa markeen meelaha dhaxay imaanka marino in inay nagu yar in macnaheedu arintii ay xagga gudaha ka yar balaaratay waayo waxaan oran karnaa doorashooyinkan dib inooga dhacaya way doorashadu de system-ka ku dhex jirtaa intaas oo jeedba madaxweynuhu dib u dhacday ma aha tan oo kaliya waa ila maal xilliga hore waxa lagu baran waayay waxa weeyaan casharro kama aynan baran diyaar garowna kama aynan gelin waayo imaanka dawladaha adduunka nidaamkan inuu qaadanay qaatay nidaamkan inuu qaadanay waxa leedahay habka xisbiyada badan habka xisbiyada badan waa la yaqaanaa waa hab lagu tartamo xisbi qura una meesha keligii maxalli ah maamulin ee xisbiyadu ay ku wada tartamaan doorashada lagu wada tartamo doorasho xor oo xalaal ay tahay saxaafad madax banaan jirto ururada bulshada rayidka ama civil society jirto suuq xor u jiro marka nidaamka aynu qaadanay saa u eeg waxa weeye marka laga hadlayo xisbiyadeena iyo hay'adkeena khusay arrimaha doorashooyinku intee in leeg bay u diyaar garoobeen waxaad arkaysaa bilaha u dambeeya doorashada in xisbiyadu ororadaan ama ay kulamo qabtaan xisbiyadu waxaan u baahanahay inaan ka dhignay hay'ada shaqeynaya xilli walba xilli doorasho xilli kalaba waayo iyaga awaa doorashada waa waxa weeye wax loo yaqaano dadka lafdhabarka waa aweeyey marka runtii doorashooyinkeena dib u dhacaya waxay ka imanayaan mas-uuliyad wadareed kala duwan madaxweynaha xisbiyada baarlamaanka macnaha hay'ado badan baa leh waa inuu markaan xisbiga aanahay dooniyo doorashada dee weynaan in badan maxaa diyaar garowgeeda wadaa marka xisbiyadeena runtii sidan ay u samaysan yihiin oo ay ka mid tahay iyaga dhexdooda inuu dimuqraadi ahayn waayo xisbiga dhexdiisa inuu dimuqraadi ahayn muxuu dimuqraadiyad buu keeni karaa marka xisbiyadu waa inay ahaadaan xisbiyo furan oo aan guddoomiyo keligii tartamin oo musharax noqon oo cid walba ku tartami karto oo gaaro tuulada gaadha oo dadka wada gaadha markaynu helno xisbiya heelka gaadha waxaynu gaari doonaa xilli markaa doorashada nin kastoo kursiga fadhiya uu ka kaco laakiin xisbiyadii weli hargeysa may dhaafin oo ma dhaafsana maxalay caasimadda wax ajeendo runtii bulshada loo soo bandhigo ay ku kala duwan yihiinna ma jiro xeerarkeenii guud aynu lahayn hadday baarlamaanka fadhiyaan iyo hadday mucaaradka yihiin hadday muxaafidka yihiin xeerarkeenii guudna lama raaco inta badan oo waxaanu raacnaa waxaan aynu ka hadlaynaa consensuska marka wax kasta inlagu dhameeyo iyadoo isfahamka iyadan xeerkii mara la eegayn laakiin barwaani waxaa la yidhahdaa had geela duqdiisu durduriso arrankiisa maxaad u malayn waxaynu aragnaa hay-adii fulinta iyo hay-adii sharci dejinta oo wixii axsaabtan xoolayn lahaaye dhisi lahaa ee wax ka dhigi lahaaye shuruucda ku ilaalin lahaa ama u soo dejin lahaa inay hawlgab yihiin hawlgab baa la odhan karaa 12 sannadood marka xeerar la doonayey in la dejiyo iyo diyaarin kuraas saami qaybsi marka maanta weli ay laalan yihiin oo wax qoraayo la wada hayay ay tahay oo labada qolaba ay mas-uul ka ahayd hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejintuba oo ay ahaayeen wixii ay isku ilaalinayeen iyagoo isku dheelitiri lahaayeen maxaynu axsaabta aynu indhaha ugu yuubnaayeen saa uga sii hadalnaa halkii saraynu aragnaaba inay dusan tahay aadam isla mawduuca horta xeerka iyo sharcigaad samaysato haddaad ku dhaqmin dee waraaqda ku qoran yihiin buu ayuunbuu la mid yahay waxa weeye xeerka waxa loo samaystaa dee lagu dhaqmo oo la hirgeliyo oo la ansixiyo dabeedna lagu dhaqmo sharciga haddaad eegto imika sanadkiina dhaafo kale 2015 bishooga soomaaliya markii maxkamadda la horgeeyey maxkamadda garsoorga la horgeeyey in labada doorasho aan la kala qaadin soo may ahayn soo maxkamaddii tiimay raacin yacni waxa weye haddana xaggee laga dhaafaya imika yani marka qaar waa la jiifiyana banaan inaga tihin runtimarkii la geynayey maxkamadda miyaan la ogeyn in waxaan qabiyay yihiin may waa la ogaa waa looga arrintuna waxa weye saad ku xilmilaa the back stops wadi executive county haddaad doonaysid halka eedu taalaa waa fulinta weeye sababtoo ah waradii madaxweynaha uu madaxweynuhu diyaar u yahay uu og yahay in 5 sannadood loo igmaday 5 sannadood uu plan iyo ajenda uu leeyahay oo aanay xaalad emergency uun aan lagu dhaqmine arin aan lagu dhaqmin arin degdegee lagu dhaqmayo deganaansho iyo saadaalin iyo sahmin iyo maxaa ku raaday wax dee la doonayo in la rasmiyo lagu dhaqmayo waa marka go'aamada la gaadha muddada intaa laga 12-keed soo sheegteen waxa weeye hadday xukuumaddii hore tahay iyo hadday imika joogtay tahay intaba waxaad moodaa in dhinaca kale la eegay oo aan runtii la eegaynin
علاقة دباتها ده إنه كانت ده ديمقراطية ده لفتي دي أي هالس كلينيسو أنا واحد قبى إن أي واحد بدني نجاق بيهين ليه رشل عن أي أنا فهمت تبي إللي يقول ليه ردوه أختها ومتحونه مركي حكومة ده لا بس روح دوك له لا يرتوه روح ما ينوق بيها يروح ينوق بيها مي بحنوك قبنا هنا إللي يقول ليه ردو وحكله أو حرارك مثل مركي اللي كينيو حرارك سيارة لو كانوا حكم ده حتى دتك كان حرارك حتى دتك لفتو دي بعد مودة هنا تي حسبيتنا قالوا كم حدش يقول very important حسبيتو هدي أي يجو أي حقوق ليهن أود ليهن يقال الله بيسو يجو حسبيتو يقع إلى عشرة واحد وحسبيتو دين وبحسب قيسو متلي مركب وتضي أي مرة يين يمشي قارن أي مرة يكو قارن ها مركب حسبيتو لفتو هدي أياد مودا إلى سايد لانجري وحنو دا حد دشين تلفت جرب دنتين تلفت هدي إذا لفت هدي ديرانة تبع كم بقن إذا لفت هدي دال كيل قفلي إلا يجا لويك مذاي ما يسمين أنا حقا مركا إني نكود شو هذا الرجل ما لانه هذه مدحويلات هاي إكسنتيف قاعدين تاي يو وحنا ما أنت سوي بحي ورخصت كحريقية إني كنا في القرفتين ورتدي بتحدين صوص على يكون خلافين ويلهين صرت كل ما هاين ربط دورش أي لكن صاروا يكره حرام تدي محكمة الدستورية هي يكون أمسي وإن لا يرى يلقو صدع ولقى جالسية تضرب على بلاد كحري وحي شروع يبرك ديارين تسامي قيبسي وحابها كسافسر دين عكلا أحسابتم حارث كغاركوت واحد مودا إني تاكو ييجين way kibiye diideen in labadii doorasho la qaado oo iyagoo hoosta ka xariiqaya in arintii ay ku heshiyeen sababtoo ay ahayd in uu madaxweynuhu uu go'aamiyo sabab qaybsiga ee aanay ahayn inuu doorashada ka hadlo sidoo kale horta laba kala teeta beesha caalamka runtii beesha caalamka wada shaqeyn ban leenahay doorashooyinka Soomaaliya in badan bay taageereen aad ugu mahadsan runtii waxay badan bay inaga taageereen inaga caawiyeen haddii tahay maxal ay agab haddii tahay dhaqaale marka runtii de xitgelintooday leeyeen waxaan warbay ku fikirayaan in de ama ay ugu taageeriyaan nidaamkeen inuu horow socdo oo macnaheedu waxii la dhigtay ugu heshiin ha iyagu marba runtii qodobka keegayaan waa qodobka dawladnimada casriga ah ee caalamka deeyay ay runtii joogan ka jirta dhinacan inaga waxa inoo yaala oo ka soo horjeeda keenan dhaqanka oo inaga nidaa laba kaarbeen isku darnay marka inagu markay doorashada dib u dhigeenayno beelaheen iyo goboladeen iyo arimeena ka hadlayno waxaan leenahay adduunka war waa anagu waa madax banaanahay dal madax banaan baanahay sida danteedu ku jirteen wax ku xalisan karaan yeelina marka runtii taasu waa arin dhinac marka leego fiican inaynu madax banaano deeyo inuu bulshada caalamka madax banaanahay horti weyn inuu ma yeeriyan ha inuu ma yeeriyan inuu ma yeeriyan laakiin dad waxa jira dhinac waxa jira caalamka cunfi siyaasadeed oo aan la maxalayada ixtiraan iyo wada shaqeynida nidaam ba jira marka runtii doorashadii hore markii la kordhiyay doorashada madaxweynaha iyo golaha labada sanad labada bilood la kordhiyay aad ay bulshada caalamka ku hadleen waraaqo badan bay qoreen maxalay aad bayno pressure gareen maxalay dadba ma karaan ala sino saareen taas markaa runtii way dhibaatay markaa bilow ka hadheen imi kara wax taagan doodi tii kale ee labadii doorashada la kala qaaday marka xagga caalamka la taagan yahay runtii garbeeyay ugu leeyahay waxay garu leeyihiin in hawlihii iyo talaabooyinkii laga filayay wixii lagu balamay ama ay dadku soo bandhignay ama ay caalamka u sheegnay inayna fulineyn oo aanu ka gaabinay hadana mar labaad ama mar saddexaad duruufeena markay noqoto dhexe anagu runtii waxaan ka sameeynaa cilmi baaris gobolada dhamaan tagnay 1500 qof wareysanay hadaan nahay soo saf hadaan nahay 1500 qof ayaan wareysanay marka rayiga dadka soo ururinay oo rag iyo dumar yar yar cid walba leh aqoonyaha madar dhaqameedka siyaasinta cid loo wareysanay dadka caadiga 1500 qof ka wareysanay gobolada dhan guud ahaan markaan ka shaqeynay maxalayada cilmi baarisii waxaan noo soo baxay halka kala taagan yahay
gobol kastaabaan wax tirsiin ha loo kala badnaado laakiin gobol kastaaba saami qaybsiga maanta lagu fadhiyo inuu ku karsoonayn gobolada qaarna ay si cad ku raadeen doorasho kuma gelinno doorasho saami qaybsiga lagu fadhiyo kuma gelinno marka runtii arintan waxa ay ahayd arin de mar hore inoo taali inaan ka shaqeyno oo bilahan aan lagu dhameeyneen ama aynu distoorka furno ama aynu talaabo kala qaadno ama aynu sameeyno maxal ilaada talaabo aan hawl kala sameeyno een cilmi baaristaan anagu soo bandhignay golaha soo bandhignay madaxweynaha soo bandhignay xisbiga soo bandhignay kulankii u dambeeyay saddexda xisbi July ayaan ku dhaadhaadinay een deetan waxa jira idinka hadda tiin civil society kan warada bulshada raidka bal ray keenay idinku idinka siyaasiin hayne ray no keenay marka deetana saddex laba cashan anagu saddex cashan shirinay saddex qodob aan keenay oo laba qodob marka xilliga dhaw adeegayaan waxaan keenay koob qodob ah waqtigaad moodaa inuu ugu talagalay qodobkan inaynu gabagabanahay marka sangaabta marka inaynu qodobadan keenay wax kamid adigu in lagu galo doorashada sidii hore 2015 in la isku qanciyo mar labaad hadii kala mustaqbalka dadka tirkoob laga qaado marka runtii qodobadan keenay xisbiyadu midna may qaadan waxaan madaxweynaha ayaan ku heshiinay dib ugu celino madaxweynaha dawladda ma soo saaray laakiin qodobka meesha la waxaan golaha wakiilada ama xeer dejintu de maalintii la doortay in qof ka dhashay doorashada ka qayb gala runtii waa arin maxay bulshada reer Soomaaliland ayna mar naqbalay waxaan dhinaca mucaaradka ee aadmo do inay ka biyo diibeen wareysadan qaybta gaar ahaan ku saabsan kala qaadka labada doorasho ee madaxtooyada iyo aqalka wakiilada ee xisaabta hormeeyay ugu heshiinay madaxweynaha ay u siinin inuu isagu go'aan ka gaaro een qodobada runtii ku heshiiyeen bay ku jirtay saddex qodob oo ahaa qodobka koobaad in madaxweynuhu saamay qaybsiga uu go'aan ka gaaray doorashada golaha wakiilada oo qodob ay saxeyeen oo markaa ku qanacay oo July 7 ilaa tikeedii anaga markaan dhex joognay qodobkii ay saxeyeen oo kamid ah inay ku qancayaan waxa madaxweynuhu uu ka go'aamiyay arrinta saamay qaybsiga golaha wakiilada iyo doorashada marka qodobka koobaad ee heshiiska wuxuu leeyahay xisbiyadu waxay u eegmadeen madaxweynaha saamay inuu go'aan ka gaaray saamay qaybsiga golaha wakiilada iyo doorashada golaha wakiilada qodobka waa dooran taasa marka hadana madaxweynuhu ka dib eegi ugu celiyay marka way runtii ta loo baahay aan dhiranaanta ka hadlay wax weey tan executive ka iyo maxaan ku raadnay filintu inay ku dhirto oo iyada constitution ku iyo dastuur u siinaya inay ku dhirtee inay go'aan ka gaadho ta kale meesha waxa yaala maxkamadii dastuuriga ahayd go'aan ay soo saartay ba yaala xaqiiq laga dhaafay ka balanqaadkii international committee loo galay ba yaala xaqiiq laga dhaafay ka marka waxaan qabaa inagu waxaan moodaa inaynu meel ciriiri ah iskeelinay baad moodaa inagu aanu iskeelinay baad moodaa ha sababtoo ah de maanta waxa joogay qolada ingiriiska tamid qodobka hore ee barnaamijkeenii naqaysiga wararka todobaadka ku saabsanaa oo markaan ku soo qaadanay wareegtadii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo todobaadkan ka soo saaray arrinta kala qaadista doorashadii aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo markaasi diyaarinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ayaa inta aanu ku dhaafi doonaa waxaa igala qayb qaatay Dr. Adam Ismaaciil oo ah nin shahaadada ugu sarreysa ee caalamka jaamacad laga qaato markaasi ku haysta aqoonta horumarinta iyo dhaqaalaha iyo agaasimaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee marka magaciida la soo gaabiyo loo yaqaano SONSAF Master ama mudane Maxamed Axmed Maxamuud oo barwaani loo yaqaano ayaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa labada mas-uulba waxay ka hawlgalaan oo degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Hargeysa labaduna aad bay u mahadsan yihiin maasadaha inkii Allah khayr qodobka kale
barnaamijkeena la baxay naqaysiga wararkii todobaadka ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaayay sidii horeba aanu uga tibax bixinay kulankii todobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku yeesheen wadamada urur goboleedka IGAD waxa amurta nala gurfayn doona oo aanu mikrofoonka ku soo marti qaadnayay professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buube oo kamida siyaasiyinta rugcadaaga ah ee guud ahaan Soomaalida gaar ahaan Somaliland. Ismaaciil, ku soo dhawo mikrofoonka. Soo dhawo, mahadsanta. Shirkii 13-aad ee urur goboleedka IGAD ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho 30 sanadood kadib burburkii Soomaalida ku dhacay xilligii taliskii Maxamed Siyaad Barre gaar ahaan sanadihii xitaa ugu dambeeyay Siyaad Barre joogay. Shirkii noocaas oo kale ee ugu weynaa ee lagu qabto magaalada Muqdisho ayuu ahaa kan maanta ee urur goboleedka IGAD. Waa arrin taariikhi ah oo meelo badan oo caalamka ka mid ah laga soo dhaweeyey loona arkay tallaabo hore loo qaaday marka la eego xaaladda waddanka Soomaaliya uu ku sugnaa 15 sanadood ee u dambeeyay marka la eego amni darrada dagaalada sokeeye iyo ku sugnaanta ciidamo ka badan 22,000 oo askari oo Afrikaan ah oo halkaa ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyay oo dhinaca amniga sugayay iyadoo kacdoono iyo isdiidooyin badan ay ka jiraan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muxuu noqon karaa aynu ku tilmaami karaa ujeedada maanta keentay ee dabada ka riixaysay in magaalada Muqdisho shir noocaas lagu qabto? Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad hadilmi u sheegtay, wuxuu ahaa shirkaas de shir hadilmi ahmiyad weyn leh muddo dheer oo hadilmi wuxuu ahaa aan waddanka Soomaaliya lagu shirin oo aan dowlada madaxweynayaa aan isugu yimid baa la isugu yimid. Kolkaas ahmiyad weyn waa leeyahay. Waxaana weeyaan inay hadilmi caddaynayso in siyaasaddii hadilmi maxaa caalamku u ka lahaa Soomaaliya oo in hadilmi qaska iyo dhibaatada ku jirta hadilmi lasoo afjaro inay hadilmi heer runtii de ka wanaagsan sidii hore ay gaadhay, inkastoo weli hadilmi dhibaatooyin farbadan ay joogaan. Marka ahmiyad weynna way lahayd, way u lahayd Soomaaliya, way u lahayd Somaliland, way u lahayd geeska Afrika oo maanta hadilmi muxuu ahaa runtii ah meelaha qaybaha caalamka ee hadilmi dhinaca securityga iyo wax laya geosecurity amniga caamka ah hadilmi ahaa caalamka hadilmi si weyn maanta hadilmi muxuu ahaa isha lagu hayo. Kolkaasi hadilmi muxuu ahaa shirkaasi wuxuu lahaa hadilmi muxuu ahaa faa'iidooyin fara badanna oo Soomaalidu way ugu jireen caalamkuna hadilmi muxuu ahaa runtii dawaa hadilmi ka faa'iideysanaya inuu maanta mandaqadu u baahan yahay oo ambaba ha noqoto khayraadka ku jira, ambaba ha noqoto isku xidhka hadilmi muxuu ahaa caalamka hadilmi tijaaradiisa ah gobolkaasi inuu dego runtii de alba loo raadinayo. Waa tahay waxaa shirka ka soo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 22 qodob. Qodobka ugu horeeya waxa uu hoosta ka xariiqayay in ururka IGAD iyo caalamkuba ay ilaalin doonaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya haddii ay tahay dhinaca badda, berriga iyo hawadaba. Arrinta xukuumadda Soomaaliland waxay ka muujisay sas iyo qayladaan dheer. Muxuu qodobkaasi weerareynaya ujeedadiisu tahay? Aniga waxay ila tahay hadilmi maxaa sas in laga muujiya maaha. Inay hadilmi koonfurid degto oo Soomaaliya ay degto danba ugu jirta Soomaaliland, inay Soomaaliland muujiso inay ka qayb qaadan karto dejinta hadilmi maxaa Soomaalilandna wax weyn baa ugu jira, khaasatan dhinaca hadilmi la soo noqoshada hadilmi maxaa sovereignty-geedii madaxbannaanideedii ayaa hadilmi maxaa meesha yaalla. Kolka hadilmi maxuu ahaa aniga waxay ila tahay arrintaa in laga faa'iideysto ayay ahayd in la sheego hadilmi midnimada Soomaaliya ay ku kooban tahay labadii qaybood ee isu yimid ee Soomaaliland iyo Soomaaliya hadilmi kala ahaa ee kolka isu yimaadeen hadilmi wada hadilmi sameeyey isu tag la yidhaahdo Soomaali Republic amba Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. 1990-kii ay burburtay taasi
Soomaaliland ay muddo ah dirmeeyay arrimaheedu ay hoogsanaayeen imikana Soomaaliya ay ka soo kabanayso burburkii hadilmeeyay maxaa in sida hadilmeeyay loo eego caalamka lagu sharxo la yiraahdo arintani waa arin hadilmeeyay saameysa Soomaaliya aan laakiin saameyn Soomaaliland taasi ma aha wax halkaa ka socda annaka waxba nooguma jiraan ambaba shaqo kuma lihiin weli caalamku hadilmeeyay maxaa aha Soomaali Republic ee Jamhuuriyadda Soomaaliya isu tagtay ee hadilmeeyay maxaa madax bannaanidii Soomaali kulka iyadu xagga hadilmeeyay qaanuuniyan wixii loo oran jiray hadilmeeyay maxaa ahaa qarannimadii Soomaaliyeed iyadu ay hadilmeeyay maxaa ahaa gacanta ku qabatay koobiye sagaashankiina hadilmeeyay Soomaaliya ay tahay arrintaasi waxaa loo baahan yahay in dib looga noqdo in muddo aan ay Soomaaliya hadilmeeyay ka shaqeynaysay arrintaas aniga waxayna tahay inaan sasna laga qaadin si degan oo hagaagsan caalamka loogu sheego koobiye lixdankii ama lixdankii kolkii la isu yimid waxa isu yimid Soomaaliland iyo Soomaaliya maantana waxaa kala jira labadii waddan ay isu yimid gooni bay waxeedii u wadataa Soomaaliyana hadilmeeyaha la gacan qabto Soomaalilandna la gacan qabto waliba khaasatan Soomaaliland oo maanta iyadu ta degan ah inay hadilmeeyaha caalamka ugu baaqdo waxyaalaha iyadu ka qaban karto degnaanshaha iyo xukun soo celinta Soomaaliya dowladaha kale inaan hadilmeeyaha ka qaban karayn maartay Kenya iyo Ethiopia kale hadilmeeyaha laga soo qaado kulkaas waxay la tahay arinta inaan hadilmeeyaha sas laga qaadinay laakiin waxa laga hadlaya wax weeyaan wixii Soomaaliya la oran jiray mushkiladayna haysta dad fara badan ayaan kala saari karahayn Soomaaliya iyo hadilmeeyaha maxaa ahaa Soomaaliland ambaba jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee labada ay isku ahaayeen ayaad moodaa magacii jamhuuriyaddii oo dhan inuu dhicii Soomaaliya noqdo taasa u baahan caalamkana in loo sharxo walaalihii hadilmeeyaha Soomaaliya jeegna loo sharxo layidhaahdo walaalayaal ka horena waxaynu ahayn laba waddan oo hadilmeeyaha isu yimid maantana hadilmeeyaha dhibaatadeeda haysata wixii aanu ka qaban karno diyaar baanu u nahay laakiinse lixdankii sida aynu labadii u ahayn ayay idin kala dan idinku jirtaa annakana dan inoogu jirtaa inu ka wada shaqeyn waa tahay Professor Ismaaciil mushkiladda jirta waxa weeyaani qoladan Soomaaliya aad ku tilmaantay waxa ay aqoonsan yihiin oo ay qabaan in Soomaaliland ay Soomaaliya ka mid tahay iyagoo markaa habraac ka dhiganaya in aan Soomaaliland la ictiraafin in beesha caalamku ay aqoonsan tahay xuduudihii lixdankii kowdii luuliyo wixii ka dambeeyey ee jamhuuriyaddii Soomaaliya markaa sidee mushkiladdu Soomaaliland ay u liqi karaan iyadoo Soomaaliland lagu tilmaamayo inay yihiin gobollo ka mid ah ee Soomaaliya khalaska weyn meesha yaalla iyo dulmiga weyna dhinaca Soomaaliya ka imanaya wax weeye in qaybtii Soomaaliland ee ka mid ahayd labada qaybood ee isu yimid midna aha Soomaaliland midna Soomaaliya in qaybtaada yahay waa gobollo ka mid ah Soomaaliya taa waa khalad weyn wada ogsoonahay dad fara badan ayaa sodomeeyay sanadood muddo dheer khaladka hadilmeeyaha maxaa ahaa la fahamsiiyey amba Soomaaliland ha joogeen amba Maxamed ha joogeen amba xagaa hadilmeeyaha Soomaaliya ha joogeen kolkaa waxa weeye arrinta hadilmeeyaha maxaa ahaa maanta taagani lixdankii labadii isu yimid Soomaaliland iyo Soomaaliya ayay kala ahaayeen maanta Soomaaliland ma laha Soomaaliya waxa weeyaan gobollo ka mid ah Soomaaliland gobolka waqooyi gobollo ka mid ah Soomaaliland ma aha oga arrintaasina waxay dhacday oo ay hadilmeeyaha salka ku haysaa lixdankii kolkii aynu sugun isu labadu isu tageen sidii hadilmeeyaha maxaa ahaa iyada oon waxyaalo fara badan laga shaqeyn oon la lafagurin oo hadilmeeyaha maxaa ahaa isu tagu uu dhacay isu tagii ayaa laga dhigayba lahaansho inuu yahay oo siyaalo fara badan Soomaaliya ay hadilmeeyaha maxaa ahaa ku takrifashay iyadu keligeed hadilmeeyaha madax bannaanidii iyo hadilmeeyaha maxaa ahaa sovereignty-gii dowladnimo qarannimadii ay u qaadatay inay iyadu leedahay dad fara badan oo reer Soomaaliland ay saas u kala u qaateen halka mushkiladda labada dhinac way jirtaa dad Soomaaliland jooga
oo hadii ma yabxaha wali ay taariikhdaasi ambaba ka dhaxsan tahay ambaba ka hadil ma aan sanu soo aan loogu sheegin iyo dad hadil ma Soomaaliya joogo iyaguna dhibaato haysto waxa wax weyn mowqifka uu weyn ee ay labada dhinacba u baahan yihiin in kullabaad si wanaagsan isu tagii dhacay sidoo u dhacay iyo khaladka hadil ma ka yimid sidii loo saxi lahaa in hadil ma waxa laga wada shaqeeyay ay arintu tahay waa tahay markasta oo nidaam ka jiray Soomaaliya haddii ay noqoto xilligii dawladihii rayidka ahaa ee 1960-dii iyo 1960-kii iyo xilligii 1960-kii ilaa 1990-kii ee kacaanka iyo xilligan ka dambeeyay burburka markasta dawlad kasoo jirta waxaa ka dhex muuqanayay xubno kasoo jeeda Soomaaliland sidee loo oran karaa marka Soomaaliya ayaa ku takrifashay wixii Soomaaliland iyo Soomaaliya wada lahaayeen waxa loo oran karaa waxa jira isu tagane ee 60-kii dhacay qaanun buu hadil ma act of union wax la yiraahdo ahdigii isu taga labada saddex qaanuun ayaa la soo saaray laba waxay ahaayeen koob iyo lixdankii bay ahaayeen mid wuxuu ahaa 27-kii bishii juun ee hadil ma lixdankii oo waxa soo saartay dowladdii Soomaaliland waxaa la oran jiray union hadii ma waxaa ahaayeena isu tagii labada qaanuunkii ku salaysnaa ayaa la oran jiray wuxuu ahaa bishii juun 27-kii waxa dhacday kolkii hadii ma waxaa ahaa baarlamankii Soomaaliya joogay isaguna bishii juun 1970-kii inta aanay Soomaaliya gaadhin midnimadii ma aanay gaadhin madaxbannaanidii oo maalin ugu harsan baarlamankeedii jiray inuu isna qaanuun soo saaray hadil ma waxaa ahaa la yiraahdo akfiin isna la yiraahdo qaanuunkii ahligii midowga ahligii labada qaybood isu tag amba ahligii isu tag hadil ma la yiraahdo kaasina waxuu ahaa qaanuun labadii oo sidii ah ayaan weli haddana arintii dhammaan qaanuunkii lagu dhammaystiray 1960-kii kii aftida kii bishii juun 1970-keedii 1960-kii ayaa hadil ma waxuu ahaa la sameeyay waa kii aftida loo qaaday ee waqooyigu u diiday Soomaalina ay diidayba kolkaa saddexdaa horta qaanuun amba saddexdaa hadil ma axadi ayaa hadil ma jiray saddexdaa ahdi sida loo agaasimay khaasatan dhinaca Soomaaliland looga agaasimay si aad iyo aad u khaldan bay ahayd dhinacan hadil ma Soomaaliyana haddaad u fiirsato hadil ma axdiga ka soo baxay baarlamankii Soomaaliya bishii juun 1970-keedii ka soo baxay magaca Soomaaliya uu ku jiraa labadii isu tagayba haddana oranaya Soomaaliya halkay ka imanaysaa waxay ahayd kolkiiba inay hadilmay muxuu ahaa baarlamankii Soomaaliland kuwii ka socday inay yahdaan khaladka hala joojiyo oo labada meelood ee isu tagay waa Soomaaliya iyo Soomaalilande waxa magaca la isticmaalaa Somali Republic ahaiyaday sidaas tahay dilman kuu sii wada ayaa haddana Somali Republic United Nations iyo hay-ada kaley tegayso haddaad u fiirsato hadil may looxa Somali Republic u yaalla Soomaaliya haddana ku qoran kolkaas meesha waxa dhacday waa tan hadil may Axmed Ismaaciil Samatare Sadbuurse oo xagga koonfurta ka yimid ayaa koonfurtu ambaba Soomaaliya si hadil may leena 10 sanood baa la shaqeynayay oo siyaasadda ay wadeen oo Talyaaniga ay hadil may sida dawladda noqon ay la shaqeynayaan oo taba badan bay shaqaysteen xagga waqooyigana tababarkaas may lahayn way ka faa'iideysteen waa sheeko dheer oo u baahan inaynu ku gurfayno oo dhinacyo badan kaga eegno barnaamijyo kan ka ballaaran ururkan IGAD ee ku shiray ama kulanka ku yeeshay toddobaadkan dhamaaday magaalada Muqdisho 1986-kii ayaa lagu aasaasay magaalada Djibouti lix wadan oo gobolkan ku nool markaa deganay ay isugu yimaadeen Djibouti, Ethiopia, Soomaaliya, Sudan iyo Kenya iyo Uganda laba wadan oo kala ku soo biiray oo 1993-kii Eritrea oo Ethiopia ka go'day
ama kala noqotay xurmadeedii ayaa ku soo biirtay 2011 koonfurta suudaan oo suudaan ka hoos baxday ayaa ku soo biirtay 8 wadan bay hadda ka kooban yihiin labada wadan ee dhashay ee ka go'ay ama ka hoos baxay laba wadan oo hore u jiray Soomaaliland waxay la wadaagi kartaa iyo Soomaaliya ayay ka baxday marka imka doodina la yeego halka miyaanay wax ugu jirin Soomaaliland Soomaaliland wax weyn baa ugu jira laakiin si wax weyn Soomaaliland kama faa'iideysan shan iyo labaatankii sanadood halkii culayska laga saari lahaa qaanuunkii ama ahligii isu keenista labada qaybood ee loonaha labadii qaybood ee kala baxay ayaa kala baxay oo midba gooni ay isu taagtay xagga Soomaaliland hadalku wuxuu u dhigmay waanu ka go'nay Soomaaliya awalba kama mid ahayn Soomaaliya kolkii horeba ka mid ma ahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ka mid ahayn jamhuuriyadda Soomaaliyeed way burburtay kolka waxay ahayd in culayska la saaro burburkiina waxa ka dhashay Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa ka dhashay ha kolkii burburkii waxa burburay jamhuuriyaddii hadilmiye Soomaaliyeed kolkii dhammaan magaceedu waxaan jiray jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed baa la oran jiray way burburtay dabeedna Soomaaliyeena Soomaaliyeed bay ku noqotay Soomaaliland hadilmay muxuu ahaa tayda bay ku noqotay halkii laga oran lahaa labadii isu tagay lixdankii ayuu maamul walba goonideeda ay u hagaajisanaysaa ayaa xagga Soomaaliland hadalku u dhacay sidoo iyada ay tahay qayb ka go'day Soomaaliya waanu ka go'nay kelmadda hadilmiye dhibaatadu ay ka raacaysaa Soomaaliland waxa weeyaan waanu go'nay maanu go'ina waxa weeyaan wixii isu tagay lixdankii ayuunba imankana isu tagii ayaa kala tag kala tag halkii lagu oran lahaa kelmadda la isticmaalay waxaanu go'nay weeyaan tii baa lala daba socday caalamku la daba socday Soomaaliya ay la daba socotay cid la daba socoto hadilmiye muxuu ahaa si ay isaga fujiso waxa weeyaanu arrinta ku soo noqono si degan oo hagaagsan waaq cusudi yahay war ma jiro hadilmiye wax kala go'ay laba wuxuu xukunkii horeba isu tagay ayuunba imikana kala baxay in hadii mi arrinta loo eego waa tahay kaasi waxa uu ahaa professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubeex oo ah markaasi siyaasi rugcadaaya oo haatan ku nool magaalada Hargeysa barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aanu ku soo qaadanay labada qodob ee kala ah wareegtadii uu toddobaadkan soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo ee ku saabsanayd kala qaadista labada doorasho ee aqalka wakiilada iyo madaxtooyada iyo diyaarinta saamiga kuraasta aqalka wakiilada iyo qodobkan ku saabsan shirkii 13-aad ee urur goboleedka IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Dr. Aadan Ismaaciil oo kamid ahaa ama kamid ah bulshada rayidka ah ee Soomaaliland ahna nin ku takhasusay ama ba aqoon u leh cilmiga horumarinta iyo dhaqaalaha iyo Maxamed Axmed Maxamuud oo barwaani loo yaqaan oo ah agaasimaha hay'adda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF loo yaqaan iyo professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubeex oo sidan carab ku luftay ba ah ama ba kamida siyaasiinta rugcadaaga ah ee Soomaalida guud ahaan gaar ahaan Soomaaliland tan iyo inta aynu dib u kulmayno waa Maxamed Baashe istiidiyaha magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Star TV assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh